بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ونكسن لما باخيارته وذا نغالة سعوطة يكسو دواذا دا وضيال ورارك قلب نما ايجان الكامفع ميديا وقلب نما السبتية وحانا سوق اللي سهب نما احدا تاريخ ذو عشان يتبالك بشكو بعد لبادا كن يلابي يلاباتانك قضو بادا دا وضيال هدوال لانو وركن لاناتكو مغلي دونتان نوحا كمن نغن دونا wararkii u dambeeyay dagaal aad u xoogan oo ka soconaya magaalada Abala oo ka tirsan deegaanka Canfarta ee dalka Ethiopia dagaaladani oo u dhaxeeya military-ga Ethiopia oo wata xulufadiisa iyo xoogaga Tigray ee TDF dagaaladan ayaa kuwa aad u culus taa wadayaal sidaynu warka ku helayna faahfaahinaynu ka bixin doonaa ilaa iyo inta aynu xog ka hayno haduu Allah idmo dhinaca kale deegaanka Xamarada ee dalka Ethiopia waxa ka taagan xaaladda ugu adkayd abid kadib markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo sheegay in hubka laga dhigayo waxaan ka mid ahayn ciidamada sharciga ah ee ka jira deegaanada kale waxaana ka mid ah ciidamada uu sheegay in hubka laga dhigayo ciidamada xaq jirka ah ee ay ku dhaadato qoomiyadda Xamarada ee Fano waxaana qoraal uu soo saaray ku diiday warka Abiy Ahmed madaxweynaha deegaanka Xamarada Dr. Yelka Layadana warkeena ayaad kaga bogan doontaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan hay'adda Human Rights Watch ayaa si weyn waxay u eedeysay arrimo ka dhan xuquuqda aadanaha iyo waliba inay galeen dambiyo dagaal ciidamada dalka Eritrea oo ka dagaalamaya waqooyiga dalka Ethiopia ama gobolka Tigray. Dhinaca kale daawadayaal warkana waxaad ku maqli doontaan haddii aan la idmo gudiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Soomaaliya ayaa doortay gudoomiye cusub gudoomiyahaasi iyo shaqsiga uu yahay iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxay ku dhawaaqeen go'aan adag iyaga oo sheegay in gobolka Banaadir ayagu ay mas'uul ka yihiin cid ay ugu amar qaadanayaan naysan jirin inta dalka doorasho ay ka dhacayso ee dowlad cusub ay ka dhalanayso qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeena taariikhdu waa 15ka bisha koobaad 2022 ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno dagaal xoogan ayaa laga soo sheegayaa magaalo ku taala xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia dagaalada ayaa kuwa aad u culus waxayna ka soconayeen markii hore nawaaxiga magaalada Abala oo marar kale si weyn loogu dagaalamay wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan in gudaha magaalada la isla soo galay oo dagaalo aad u khalaaray ka socdaan ciidamada Tigray iyo kuwa deegaanka Canfar iyo maleeshiyaadka maxalliga ah oo taageero ka helaya ciidamada dawladda ayaa si culus ugu dagaalamaya magaalada Abala ilaa hadda kumanaan shacab ayaa guryahooda ka qaxay iyaga oo naftooda kala baxsanaya hubka iyo madaficda waaweyn ee la isku adeegsanayo khasaaraha dagaalka ayaa aad u badan waana markii ugu horreysay ee laba maalin uu si toosa dagaal uga soconaya magaalada Abala ee gobolka Canfar qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in dad aad u badan oo shacab dagaaladaasi ay ku dhinteen magaaladana gebi ahaanba dadka ay iskaga qaxeen sidoo kale waxaa sheegay in dagaalo aad u xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada Abala oo ku taala xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigray 10 kilomitir oo keliya ayaa magaaladani ay u jirtaa magaalada Maqala ee caasimadda u ah gobolka Tigray waxaana la sheegayaa in dagaaladan ay yihiin kuwa aad u khalaar oo maalintii labaad si toosa uga soconaya magaalada Abala oo ka tirsan deegaanka Canfarta madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa toddobaadkii hore la arkay isagoo ciidamada la jooga waxa uuna sheegay in dagaalka uu ka qayb qaadanayo si deegaankiisa uu Tigrayga uga difaaco awal oo arba oo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada uu qayb ka noqonayo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga deegaanka Canfarta waxaana jira deegaano ka mid ah Canfarta balse ah xadka ay la wadaagaan Tigrayga oo waayihii u dambeeyayba dagaalo xoogan ay ka soconayeen Tigrayga ayaa la sheegayaa sababta ay ugu dagaalamayaan dhinacyada Canfarta iyo Xamarada inay qayb ka tahay si aysan ciidamadani gudaha ugu soo gelin gobolka Tigrayga amaba haddii ayaga markaasi gobolka Tigrayga ay ku koobnaadaan ciidamadan kale ayaa dhinacaasi u soo baxaya marka inta dagaaladu ay ka socon lahaayeen gudaha gobolka Tigrayga ayay doonayaan in lagu dagaalamo deegaanada kale gudahooda si cidda dhibaatada shacabka ah ama deegaanka ay u gaadho dadkaasi kale ee Canfarta iyo Xamarada ah balse deegaanka Tigrayga ay sidaasi ogaga turayaan in gudahooda lagu dagaalamo mar kale xisad iyo xaalad aad u adag ayaa ka taagan deegaanka Xamarada ee dalka Ethiopia isfaham darradii ugu xumeyd ayaana soo kala dhex gashay mas'uuliyiinta siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanka Xamarada
iyo abiy axmed ra-iisul wasaaraha itoobiya ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa la sheegay in uu doonayo in uu hubka ka dhigo wixii aan ahayn laamaha sharciga ah ee dowladda abiy axmed ayaa la sheegay in uu doonayo in uu hubka si rasmi ah uga dhigo maleeshiyaadka axmaarada ee lagu magacaabo faaro ee ah ciidamada xagjirka ah ayna qoomiyadda axmaaradu sida daran ugu dhaataan ayna u aaminsan yihiin si aysan u aaminsanayn ciidamada milatariga etoobiya kuwa gaarka ah iyo guud ahaanba cid kasta oo hub wadata waana ciidamo xagjira oo ku dhimanaya kor ahaanshiyaha axmaarada balse maamulka deegaanka axmaarada ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay iskana diiday madaxweynaha deegaanka axmaarada doctor yelkal oo arrintani ka hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in hubka laga dhigayo ciidanka faaro isaga oo sheegay in cid kasta oo etoobiyaan ah oo isku dayda inay hubka laga dhigo ciidamadaasi aysan ka aqbalaynin abiy ayaa la sheegay inuu si toosa ugala hadlay madaxweynaha deegaanka axmaarada sidii hubka looga dhigi lahaa cid kasta oo aan ahayn ciidamada sharciga ah ee dowladda iyo weliba ciidamada kale deegaanada balse sharciga ah ee mushaarkooda iyo dhaqaalahooda dowladdu ay bixiso ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in wax mushaare iyo wax qalaba oo system federaal toosa uga yimaada uusan jirin ayna yihiin ciidamo ay si gaara u leedahay qoomiyadda axmaarada oo ay ku daraan dadka iyagu ay u yaqaanaan haldoorkooda iyo geesigooda waana ciidamada ay sida gaarka ah ugu dhaataan waxaana la aaminsan yahay inay yihiin ciidamadii dhibaatooyinka daran ka geystay gobolka tikreega sannadkii 2020 markii dagaalka xooggan lagu qaaday gobolkaasi ciidamadani waxay ka badan yihiin sida la sheegay ciidamada kale ee deegaanka axmaarada ee liyu booliska ama ciidamada liyu xeylka booliska iyo qaybaha ciidan ee kala duwan ee deegaanka axmaarada uu leeyahay waa ciidamo ay axmaaradu si gaara u qaramaysay waa ciidamo ay iyaga ku seexdaan oo ay aaminsan yihiin balse ma ah ciidamo sharci ah oo dowladda hoostaga amaba system dowli ah ku dhisan ciidamadan tirtirkooda iyo weliba qaybaha kale ee shacabka ah ee hubaysan ayaa la aaminsan yahay sababta abiy axmed uu u doonayo in ay tahay in ciidamada iyo dadka shacabka ah ee hubaysan ay dhibaatooyin xooggan ka geysteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka etoobiya ciidamo aan meel ay ka amar qaataan la aqoonin oo sistemka dowliga ah aan qayb ka ahayn oo hubaysan oo dagaalamaya oo dad shacaba iyo isugu jira dad tareerin lasoo siiyey ayaa waxa ay dhibaatooyin ka geysteen sida dad badan ay qabaan waqooyiga dalka etoobiya oo muddo dheer ay dagaallo ka soconayeen oo sannad ka badan waxaana la sheegay in ciidamadan sababta hadda ugu muhiimsan ay tahay ee uu u doonayo ra-iisul wasaaruhu in la tirtiro ciidamadani ayaa kow ka ah dadka ama qaybaha kala duwan ee raba inaysan dhammaanin colaadda waqooyiga islamarkaasina ay sii socdaan dagaalada xooggan ee lagula jiro tigreega halka abiy axmed iyo dowladdiisa la sheegay in ay waddo qorshaha ay doonayso in lagu soo aftaro dagaalada waqooyiga qoraal uu soo saaray madaxweynaha deegaanka axmaarada doctor yelkal ayaa waxa uu ku sheegay in waxba kama jiraanu yahay wararka sheegaya in hubka laga dhigayo ciidanka faaro isaga oo jawaabtaas siinaya abiy axmed iyo dowladda federaalka balse markaasi la wadaagaya dadka deegaanka axmaarada oo si rasmi ah khudbadda ugu jeedinayay murankani iyo isqaqabsiga ka jira deegaanka axmaarada ayaa soo baxay markii dowladdu xabsiga ay ka sii daysay siyaasiyiin caan ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a t b l f sidoo kalena la sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan t b l f iyo dowladda dhexe dowladduna ay diiday in laga dhex dagaalamo gudaha gobolka tikreega mar kale dhanka kale waxaa soo baxaya kala shaki weyn oo kala dhexgalay ciidamada faano iyo maamulka dowladda etoobiya si kastaba ha noqotee arrin adag ayaa ka taagan deegaanka axmaarada sida ay noqotana waa aynu arki doonaa hadduu alla idmo wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan idam alle hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee human rights watch ayaa sheegtay inay dembiyo dagaal ay geysteen ciidamada eritriya ee ka dagaalamay waqooyiga dalka etoobiya qoraal dheer oo ka soo baxay hay-adda human rights watch ayaa lagu yidhi ciidamada dowladda eritriya waxay galeen dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini-aadminimada iyo xadgudubyo kale oo halis ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee tigreega intii lagu guda jiray iska hor imaadyo xooggan oo ka dhacay gobolka tigreega 2020 dhammaadkeeda ilaa iyo 2021 waxay hay-addu sheegtay in xadgudubyadaasi ay yihiin kuwo aad u daran oo ay u aqoonsatay dowladdu dembiyo dagaal dembiyo dagaal marka la dhahana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn amaba waa dhibaatada ugu dambaysa ee wax dhib oo markaasi ka sarreeya uusan jirin sida ay qaramada midoobay iyo caalamku u aqoonsan yihiin waxaana hay-addu ku eedaysay ciidamada dalka eritriya dembiyada ay galeen in ay yihiin dembiyo dagaal oo aysan ahayn dhibaatooyin iyo wax la koobi kara
oo ka dhacay gobolka Tigray. Qoraal dheer oo hay'addu ay soo saartay ayay ku codsatay in beesha caalamka gabi ahaanba ay u jeheysato sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolkaasi Tigray. Intaasi haddii aynu daawadayaal ku dhaafno dhinaca iyo dalka Itoobiya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee maanta ka dhacay magaalada caasimadda dalka Muqdisho. Muuse Geelle ayaa helay 14 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxiim Cabdilcasiis Aadam uu helay 11 cod. Kadib loolan maalmo socday oo xulufo siyaasadeed iyo laamo lama filaan ah ay ku abuurmeen. Muuse Geelle oo guddiga ka soo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha guddiga ka soo galay dhanka Puntland iyo waliba Jubbaland. Musharax Cabdiraxiim ayaa isna taageero waxa uu ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada taabacsan midka Koonfur Galbeed iyo waliba kuwa kale, waxaana sidoo kale taageerayay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee musharaxiinta ay ku kala aragti duwanaadaan doorashada guddoomiyaha guddiga FID iyada oo ay labada dhinac u kala jabeen doorashadani oo qaarkood ay ku aragti ahaayeen filla Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood ayaa u diidanaa Muuse Geelle in uu aad ugu dhow yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, balse waxaa muuqata in Dani uu ka adkaaday xubnihii ka soo horjeeday marka la fiiriyo weeye doorashadana. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro ayaa xilka laga qaaday 25-kii Diseembar kadib markii lagu eedeeyey in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada kuna xiran yahay filla Soomaaliya. Doorashada Muuse Geelle ayaa guul weyn oo u soo hoyatay ra'iisul wasaare Rooble kagana adkaaday farmaajo iyada oo guddiga uu hadda si buuxda uga baxay gacanta filla Soomaaliya. Waa sida ay qabaan dad badan, laakiin annaga ma caddayn karno. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war adag kaasi oo laga cabsi qabay inuu uga sii daro xiisadda magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo haatani xiisad ay kala dhaxaysa xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaana wasaaradda amniga, ayaa ku dhawaaqay go'aan kale oo uga sii daraya xiisadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo shir jaraa'id ku qabtay wariyayaasha ayaa sheegay in cid aan ahayn maamulka gobolka hadda kadib aan lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana arrimaha amniga. Cali Yara oo si toosa weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu jiro doorashada uu gobolka Banaadir u madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisa intaba. Intaa doorashada lagu guda jiro, maamulka gobolka Banaadir waxa uu u madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa. Ma jiro qof kale oo arrintaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nooc kasta oo ay tahay, ayuu yidhi Cali Yare. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray, waxa aynu ula simannahay wasaaradda amniga sida gobollada kale ee Soomaaliyeed, haddii aan warqadaha wasaaradda amniga ka socon karin Boosaaso, Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culays gaar ah loo saaro gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. Dhinaca kale, waxa uu soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay dibadbixii ka dhanka ahaa iskuday ay sheegeen afgembi in uu ahaa oo lagu sameynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimadda dartiise. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay wadahadallo kulul warbaahinta isku mariyeen madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo horay u shaacisay in ay iyadu fasaxday dibadbaxyad nabadeed oo haatan dib loo dhigay. Si kastaba, haddii uu sii socdo, dagaalkan siyaasadeed ayaa saameyn kara amniga caasimadda iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo inta badan ay dadku sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir uu ku xidhan yahay filla Soomaaliya, iyadoo noognahay inuu jiro khilaaf u dhexeeya filla Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warkeennina intaasi ayuu ku egyaa. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.